bulshada deegaankayga iyo dadkan ka soo jeedan waxa leey war inaga talay noo socotay nin raga waa og yahay nacasna loo sheegmay wax ka soo baxay kulmiyeena waynu kula xisaabtanay waynu kula xisaabtamayna haduu neeyri dadkii indhisay farteeda eedi doontaan sagala waxa leena farteena codka yad eedi doonta 13 November waxa ayaan dara ah inuu kulmiye taageero iyo cudud oo ka dhigto shaqaalaha dawladda uguna hanjabo inuu bedeli doono haday ka qayb qaadan waayaan soo dhaweyntooda wasiir waxaan ku leeyahay kulmiyeena aad cudub keeni kareen kaliya waxaad uga keeni kareysaa intii 17 kaad uga keentay faysal iyo xisbiga aad ka tirsan ee dowladda horta taa ku biyaad waxaan rabaa saaka in laba qodob isdul taago oo qodobka koowaad soo dhaweyntii iyo imaashihii waftigii uu hoggaaminayay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad cabdicasiis soomaale inaan hal kelmad ka idhaahdo kelmaddeeda labaadna inaan hal shay isdul taago oo beena oo barobagaada oo sawir la baxsanaya ahayd oo si qaldan warbaahinta lagu baahinayay oo rag wasiira oo maxashoodayaala oonan horeyna bulshada soomaaliland uga khajiri jirin ay leeyihiin deegaanada qaar waa maanta awood iyo tacab geliyey inay soo dhaweeyaan deegaankaygana inaan si gaara isku dul taagaan doonaya ta koowaad waxaan rabaa in waftidii timid ay bulshada soomaaliland iyo bulshada gobolka awdal si gaara waxaynu ogeyn in maalmihii u dambeeyey xafiiska barasaafka gobolka awdal laga abaabulay lagala hadlayey dhammaan shaqaale weynihii gobolka laguna qasbayay iskuduwayaasha iskuduwo walba inuu shaqaalaha wasaaraddiisa uu ka keeno in ka badan 10 qof uu uga yeedho in ka badan 15 qof haddii kalena lagu cagajuleynayay in nin reerkiisa ama deegaankiisa lagu bedeli doono ama uu ku waayi doono shaqadiisa waxa ayaan darro ah waxa nasiib darro ah in la baal maray in lagu tuntay in lagu xadgudbay dhammaan shuruucdii iyo qaanuunkii dastuuriga ahaa ee shaqaaleweynaha dalka ee madaxa banaanaa in la rabo inuu kulmiye taageero iyo cudud uu ka dhigto shaqaalaha dowladda uguna hanjabo inuu bedeli doono hadday ka qayb qaadan waayaan soo dhaweyntooda waa ayaan darro waana nasiib darra leh shacabka degmada Boorama tusaale ku filan kulmiye way siiyeen waxaynu ognahay degmada Boorama inuu yaallo cod ka badan 117,000 codkaas iyo dadkii soo dhaweeyay kulmiye marka la isbarbar dhigo waxaa halkaa ka soo baxaya inagoonu og gobolka awdal dadka ku nool gaarayaan 500,000 adoo dad ku dhow 500,000 inay gaarayaan iyo intii soo dhaweysay inay tahay inta ay maanta ay gobolka awdal ay ka wataan waana nasiib darro waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka awdal iyo degmada Boorama yimid degmada Boorama iyo gobolka awdal kaamay sugeen inaad tiraahdo xisbi hebel baa dhacaya xisbi hebel baa soo baxaya musharax hebel waa dhacaya 13 November ee gobolka awdal iyo dadka aqoonyahanka ayaa ku noolay waxay kaa rabeen mas-uuliyadii qaranka kuwa idmaday ee 7 sano aad ku ahayd wasiirka arrimaha gudaha halkay mareen ciidankii qaranka halkay mareen xuduuddii qaranka halkay mareen saanadii iyo hubkii qaranka waxaa lagaaga fadhiyey inaad statement iyo bulshada reer awdal aad u sheegto jabkii soo gaaray 22 August waa nasiib darro in kulmiye maanta gobolka awdal isku soo galbilayo isagoo geed dheer iyo geed gaaban ba u fuulay inuu miisaaniyadii qaranka mashaariicdii horumarineed ee ugu jirtay uu ka jaro waana nasiib darro qolada awdal kama tasha qolada awdal ma tasha ee kulmiye la socota waxaan leeyahay waa niyow matalaada ma tihiin ee waxaad tihiin manqaansaar waxaad u sheegi kari weydeen xisbiga iyo xukuumadda aad ka dirsan tihiin inay dadkiinu maanta ay ugu baahi badan yihiin inay helaan garoono lagu ciyaaro kow ka yahay garoonka Xaaji Daahir oo u xidhan 2 sano hadda wax ku dhow inaanan kubad lagu ciyaarin dhalinyartuna ku jimicsan horyaalana ka furmin dekadii ee lukaya dhisideedii iyo sidoo kale halkuu maray madaarkii Boorama waana nasiib darro qolada awdal ma tashan waxaan leeyahay iniguma matali kartaan dadka reer awdal yaa matali hadaba isweydiina waxa matali karaa danteenu halkay jirtiyo dadkeenna halkii u roon aqoon wiil daalacdiyo damiir noolba ogsoon qolada kulmiye la socota damiirkooga waa dhintay damiirkooga waa liitaa
mar hadii ka dhiidhi waayeen lika waayeen jooji waayeen mashaariicdaa kulmiya geed dheer iyo geed gaabar u koray inay reer awdo u ka reebo waana nasii dar reer awdo waxaan leeyahay 13 November baynu ku aargoosan doonaa jawaabta saxdaan aynu kaga bixin doonaa sanduuqa hadoo laydho qodobkayga labaad waxaan rabaa inaan wax yar istuu taago deegaanka ka soo jeedo iyo wasiirka deegaanka ka soo jeedo igala soo jeeda abuurka iyo burobagaadada uu warbaahinta u qaybinayay uu taytalada iyo ciwaanada aana waxba ka jirin uu ku dulqoray wasiir waxa ku leeyahay deegaanka aan ka soo jeedaa soomaaliland iyo shacabka reer soomaaliya waxaan u cadaynayaa inay ahaayeen dadkii 2017 awoodda xuduudda dadaalka codka dhaqaalaha iyo kambeyn kaba geliyey balse maanta uu kulmiyo halkooga ka saqiiray waxna iskugu hadhin ayna kala tageen markaasaa leeyahay kulmiyo wuxuu ka baxay dhammaan ballanqaadyadii kuwii deegaan iyo kuwii reereed iyo kuwii guud ee barnaamij ee xisbiga waa ka baxo waxba kama fur waxa si gaar u deegaankayga uga baxay dhammaan ballanqaadyadii ahaa kuraasta oo ugu sarreeyo kursiga madaxweyne ku xigeen uu ku xigo kuraastii gobolka hadday noqoto guddoomiyihii gobolka iyo hadday noqoto barsaabkii gobolka labadaba waxaan leeyahay war kulmiye deegaankayga dhib ku filan 7 sano waa gaarsiiyey waxaanu ognahay in deegaankaygu iyo matalaadaha iyo maamulada iyo kuraasta ay hayeen 2017 uu dagaal weyn oo dhinac walba leh maalintuu muusadhiixa kursigii mid uu ku qaaday ilaa uu maanta gaarsiiyey inaanu lahaano 5 decreto oo ah halka reer soomaaliland uga hooseeya oo nala maqaami ahayaan ay welibana yihiin 3 ku-xigeen iyo 2 caadi iyo agaasimiyo wasiir waa nasiib dar wasiir waxaan ku leeyahay horta waxaad ahayd 2017 qoladii u cudla socotay tabac iyo tiir iyo dhisbo midna kaama gelin kulmiye balse waxaa ogaataa kulmiye inaanad cudur keeni karin keliya waxaad uga keeni karaysaa intii 17 aad uga keentay faysal iyo xisbiga aad ka tirsan edomid horta taa ku biyaad bulshada deegaankayga iyo dadka aan ka soo jeedana waxaan leeyahay waar inaga talaa inoo socotay nin raga waa ogyahay nacasna loo sheeg maayo wax ka soo baxay kulmiyana waynu kula xisaabtamay waynu kula xisaabtamaynaa hadduuna yidhi dadkii idhisay fartaydaad eedi doontaan isagana waxaan leenahay fartayana codka yaad eedi doontaan 13 November waxaan kusoo gabagabaynayaa fariin guud oon u diraya dadka shacabka reer Boorama iyo shacabka Soomaaliland suugaantu waa waxa ugu weyn ee fariin lagu gudbiyo markaa tix yar oo maansa yar baan isdul taagayaa waxaan leeyahay kulmiye wuxuu ina leeyahay cod igu siiya isagoo dantii gaday dadkii baahi uun biday oo dunyo nabadii buu i doorta leeyahay isagoo dalkii gaday shacabkiina kala diray oo diiday samihii buu i doorta leeyahay wuxuu dilay naf ugu jaray dulmi maati uu baday af daboolay ruux xiray buu i doorta leeyahay jawaabtana waxa uga tagayaa shacabka reer Soomaaliland aad iyo aad baad mahadsantihiin.